kulankan oo ahaa mid is xuguraysi iyo taageero loogu muujinayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga Hoob Sodon ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada iyo aqoonyahanada beesha iska leh kursiga Hoob Sodon ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Dhalinyarada ka soo qayb gashay kulanka ayaa waxa ay xildhibaan Daahir Amiin Jeesa u muujiyeen taageero iyagoo sheegay inuu sanadkan mudan yahay kursiga xildhibaannimo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesa, maadaama lagu jiro xilli maxaa lahay doorasho, xildhibaanku waa xildhibaanka keliya maxaa lahay Mikaeli Cumar mar walba u taagan horumarinta iyo danaha guud ee Mikaeli Cumar. Markii Mikaeli Cumar laga tagan waa xildhibaanka keliya maxaa lahay, markii la fiiriyey Gaaljacal iyadoo leh xildhibaano badan, waa ninka keliya maxaa lahay saameyn ku leh oo cod kar ah. Xildhibaanka xaqiiqatan waxyaalo badan uu qabtay, waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah xaqiiqatan aan la xaqiri karin 12 kursi ee Hirshabeelle Gaaljacal ku leedahay. Waa ninka keliya maxaa lahay si cad leh maxaa lahay soo dhiciyey. Maantana wuxuu diyaar u yahay maxaa lahay kuraasta Jubbaland jirta inuu soo dhiciyo, kuraasta Koonfur Galbeed ee Gaaljacal ku leedahay inuu maxaa lahay mar kale soo dhiciyey. Xaqiiqatan xildhibaanka mar walba waa garab taaganahay. Xildhibaan waxaan rajeynaynaa maxaa lahay anagoo ah maxaa lahay dhalinyarada Mikaeli Cumar gaar ahaan aqoonyahanada inaan garab taaganahay oo aad soo laabato doolaha yara hiili hoola doolaha yara. Daahir Amiin Jeesa maanta nin ka fiican ama nin koroon inuu golaha shacabka u matali kara inaysan jirin waa ognahay. Xildhibaanku wuxuu nooga warbixiyey 4 sano oo lasoo dhaafay wuxuu noo qabtay, annagana waxaa ka codsanay 4 xigto inuu noo qabto oo noo sii haya xilka, maadaama waxqabadkiisii hore aan aad aan ugu bognay matalaada fiican oo xildhibaanka uu muujiyey 4 sano lasoo dhaafay. Markaan isfirfiirinay, wadatashi sameynay oo aan aragnay xildhibaanka baarlamaankan soo socdo, waxaa ogaanay inuu xildhibaankan xildhibaan Daahir Amiin Jeesa aan ugu maarmi karaynin. Waxaana rajaynaynaa oo weliba aan ka sii codsanayna inuu mar labaad noo sii shaqeeyo anagoo dhalinyartii aqoonyahanada oo kursigan oo Hoob Sodon ku matala ah. Xildhibaan waxaa leenaa noo soo laabo, adigaa ka bixi kartid xilkan. Maanta waxaan isugu nimaadnay kulan taageero loogu muujinayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesa oo ah xildhibaanka xildhibaanada ugu saameynta badan, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan, oo runtii dhalinyaradii uu ku matalayay halkaasi maanta isugu yimaadeen kulan qada, taasoo xildhibaanka ay ku taageerayeen in uu mar kale soo laabto ayna tahay wax maxaan ku yiraahdaa ka go'an dhammaan dhalinyarada oo kursigan ku matalo xildhibaanka. Waxayna aad iyo aad maanta taageero ugu muujiyeen halkan si uu mar kale ugu soo laabto, iyagoo daneynayo in maxaan ku yiraahdaa matalaad rasmi ah ay ku yeeshaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Daahir Amiin Jeesa ayaa ugu mahadceliyey dhalinyaradii ka soo qayb gashay kulankan. Maanta waxaan halkan qado kululahaa, qado sharaf kululahaa aqoonyahaniinta da'da yar ee mustaqbalka ah dadka muxuu ahaa ummadda tan hadda aan aniga hogaamiyo dadkii iga bedeli lahaaya ayaan muxuu ahaa halkan aan qado sharaf kululahaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka muggale ee ay kasoo qayb galeen, muxuu ahaa aad baan ugu mahadcelinayaa. Codsigoodiina waan aqbalay oo waan u taaganahay kursigii. Keliya waxaa weeye maalmaa naga xiga ama asbuucyo ayaa naga xiga marka kursigeena lasoo dhejinayo aqoonyahano, muxuu ahaa hala diyaar garoobo, waan baxaynaa intii naga horeysay iyo inta ugu baxnaba kursiga sidii aan doorasho xalaal xaq iyo xalaal ah aan ula geli lahayn dadka ku tartamaayo, muxuu ahaa walaalaha kale ee tartamaaya sidaas xaq iyo xalaal aan ula tartami lahayn ayaan u diyaar garoobaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahadcelinayaa taageerada aad i taageerteen oo muxuu ahaa weliba aan dhihi karo dhinac walbaad iga taageerteen. Taasaa ugu wacan inaan maanta aan qalbigayga iyo xusuustayda ay ku soo maaxato inaan tiimka da'da yar leh ee aqoonyahaniinta kursiga dadka matalinta waa ka badan yihiin, aad ay ugu badan yihiin, laakiin haddana dadka da'da yar leh muxuu ahaa aaminsan in hore loo socdo, aaminsan in muxuu ahaa si cadaaladda loo tartamo, aaminsan in muxuu ahaa kursigan matalaadiisa ay noqoto mid dhab ah oo aan muxuu ahaa cayaar cayaar aan ahayn aaminsan dhammaan. In allaale inta ka maqneedna waa u mahadcelinayaa, waana salaamayaa insha allah. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo sida qalbigiina uu jecel yahay inay ku dhammaan doonto. Waadna mahadsan tihiin.
markala ayaa loo fariistay saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalka soomaaliya. Saddexdan kursi ee maanta la doortay ayaa deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa goobjoog ahaa doorashadani. Kursiga ugu horeeya ee maanta la doortay tirsigiisu waxa uu yahay 132, waxaana ku tartamayay laba musharax oo kala ah Cadar Xareed Jibriil iyo musharax Xildhibaan Ifraax Cabdiqani Yuusuf. waxaana kursigani kusoo baxday Cadar Xareed Jibriil kadib markay tanaasushay musharaxii kale ee la tartamaysay. waxaana u codeeyay 98 qof oo ka tirsan ergadii wax codeynaysay. kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 92, waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Saadiq Cabdullaahi Cabdi iyo musharax Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Ibraahim. waxaana kursigani kusoo baxay Saadiq Cabdullaahi Cabdi kadib markii qaab gacantaag ah loogu codeeyay. kursiga saddexaad ahna kursiga ugu dambeeyay ee maanta la doortay waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Nasro Cabdi Caraale iyo musharax Xildhibaan Saahro Cabdi Cilmi. waxaana kursigani kusoo baxday Nasro Cabdi Caraale oo heshay oo loogu codeeyay aan iraahday qaab gacantaag ah, waxaana u codeysay 100 qof oo ka tirsan ergadii wax codeynaysay, waxaana ka aamusay 1 qof. ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal oo ka warbixiyay qaabka ay maanta u dhacday doorashada. waxaa loo kala guuleystay kursiga 23 eber 23 ama Hob eber 23 waxaa ku guuleysatay Nasra Mahdi Caraale. kursiga Hob eber 92 waxaa ku guuleystay Saadiq Cabdullaahi Cabdi. kursiga 132 waxaa ugu weyneysatay Cadar Xareed Jibriil. saddexdaa Xildhibaan hambari aan leenahay doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay nagu gabagabowday. saddexdan kursi ee maanta la soo gabagabeeyey ayaa guud ahaantoodaba loogu codeeyey qaab gacantaag ah.